حكمك محكمة ده محكمة ده قبل كبنادر وحي دي سنة أبوك محمد علي كوه الشقادة بدا كلاقه لا أبغى الأفرتي كولا لا أخري تدبات إن كوه حركة قاب سوماليات وحين أوجه حكمت سدح صنو أو حرقة سدح بغلية لحدا لا أخري تدبات إن كوه حركة قاب سوماليات وحين أوجه حكمت سدح صنو أو حرقة سدح بغلية لحدا نية لحلا لا أخري تدبات إن كوه وحين أوجه حكمت لبس صنو أو حرقة وحين كوه حكمت ودر عقابات أو دن سديد صنو أو حرقة شن محكمة وحي كو ويدي قضبة كلاه صد يسقال فقدي سكوب حرف كيسة با يقضب كلاوات فقدي سكوب دي سدحات ولا لا أخري كلاوات نسديدات شرعي كورتك على رقد يمالجلت أرجح سدا جمهورية الفدرال كصوماليا وحي سوى فسقطب كبغل يكو لا أخري لا بغل فرت يكو فقد اللوات حركة عقاب صوماليات كجوجي سي دي سنها قبشدا شقد دولديد سجوكتاه labo waxay eedaysan Cabdi Qadir Cabdi Socdaal kuwayda dhamaan qodobadii uu ku soo eedeeyay xafiiska xeerlaaliyaha guud kuwaas oo kala ah 2411 lala akhriyay 7411 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koobad xarafkiisa baa xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 306 lala akhriyay 71 xeerka ciqaab Soomaaliyeed qodobka 306 lala akhriyay 71 xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 4aad iyo continuationaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koobaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxayna dib ugu celisay xurriyadiisa saddex eedaysan maxamed aadan abdullahi waxay ku weyday qodobada kala ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 4aad iyo continuationaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 306 la akhriyay 71 306 la akhriyay 71 xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 2aad faqradiisa koobaad iyo 2aad koobaad iyo 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxayna eedaysan maxamed aadan abdullahi ku heshay si waafaqsan qodobka 204 faqradiisa 2aad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 210 iyo 5 faqradiisa koobaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42 faqradiisa 4aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga xukunkan cid aan ku qancin waxa uu furan raacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunkan waxa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha 9 2023 wabillahi tawfiq.